madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa fiidnimadii caawa soo gaaray magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya si uu beri qayb kaga noqdo caleemsaarka la filayo inuu ku dhaco magaalada nairobi kaasi oo lagu caleemsaarayo madaxweynaha dooran ee dalkani kenya william ruto madaxweynaha wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa qaybo ka mid ah golaha wasiirada baarlamaanka madaxweynaha ayaa 6 cisho gudahood markii labaad imanaya dalkani kenya kadib markii uu soo gaaray magaalada nairobi ayaa waxaa loo soo hoyay mid ka mid ah hoteelada magaalada halkani oo aan ku suganahay ayuu shir jiraad ku qabtay wasiirka warfaafinta isagoona ka warbixiyey socdaalkiisa iyo waxa uu aadan yahay waxaa caawa magaalada nairobi soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wafdigaas ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan waxay u yimaadeen martiqaad ay ka heleen dowladda kenya oo ku aadan ka qaybgalka dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay kenya mudane william ruto madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne ruto caawa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen waxa ugu weyna ay laga hadleen waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada labada dal iska kaashan karaan iyo in uu jiri doono kulan gaar oo labada madaxweyne dhex mari doona sidaad ogtihiin kenya iyo soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u dhow oo waddan aan walaalanahay oo waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan marka ka qaybgalka madaxweynaha waxay tusaale u tahay sida uu usii xoogaysanayo xiriirka labada dal loona doonayo in labada shacab iyo labada dalba ay muujiyaan iskaashi dhinacyo kasta ah dabcan labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir aad u dhow waxaa jira guddi la yihaahdo golaha iskaashiga labada dal oo qaybo kala duwan oo labada dal iska kaashan karan ay ka mid tahay sida dhinacyada socdaalka dhinacyada dhaqaalaha ganacsiga iyo waxyaabo badan oo labada dal iska kaashan karaan ayaa ka mid noqon doona wadahadalka dhex mari doona labada madaxweyne haduu la yihaahdo amaadsantahay 6 cisho gudahood oo markii labaad madaxweynaha imaanaya kenya ruto oo shir shacabka kenyanka la hadlay wuxuu u sheegay inuu si ka walwal arrinta qaadka haddii mar kale uu madaxweynaha kala hadlo ruto arrinta qaadka dabcan heshiis kasta oo laba dal ay galaan waa heshiis sii socon doona haddii dowladda hore ay saxiixda haddii dowladda cusub ay saxiixdaba heshiisyadii hore u jira labada dal way sii socon doonaan sida aan kuu sheegay haddii ay jiraan arrimo farsamo way jiri karaan guddiyo farsamo oo ka hadli doona sida loo saxayo qaabka farsamada laakiin heshiis hore labada dal u dhex maray waa heshiis sii socon doona haduu la yihahdo waa mahadsantihi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa brito la filayay kadib caleemsaarka inuu heshiisyo la gaaro madaxweynaha dooran iyo william ruto sida william ruto shalay uu ka dhawaajiyey cabdisamed khaalid cabdalla kalsan tv nairobi